السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسر وذا برامج كارا ومرتين وبيه هاي قدوم يهد المديد أهنا مايا كمان مغالا تشجع مايا الكسر دو تلفيشك عالم غيستار تي في وانا نقوم هاد أني وقت قاعد نصيصي معطا تضبات البديس وحا لغوم رعا بينا نقوم مايا كمانا تشجع وانا واحد كوان سيد حلبانا دا دورة دي كانت سوالة حلبانا دا يعني راح مامك مغالا تشجع انا نقوم مايا كمانا تشجع inta badan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marka qarto baraha bulshada ama batay social media iyo meelaha suuqa dadka inta badan ku badan yihiin waxa la isweydiinayaa dowladdii suuqa noqday xukuumadda waxa waa waxay inta badan sheegi jiray media aan dowladdii inay yihiin kacdoon shacab balse aynan kulba xukuumadda timaad aynan xukuumad ka mid noqonayn arrinkaas aad u arkaa kulli mowqifkaygu ma uunsan ahayn mana aanu dhigan wax dhahaya maamul ma qabanayno dawladda kama qayb galayno waa run waxaanu ka soo horjeednay cadaalad xumida cadaalad darrada sinaan la'aanta maamul xumida intoo dhan halgankiina halkiisiba ka sii soconaya ka mid noqoshada aan hadda matalan layi magacaabay layna doortay inaan noqdo meyarka magaalada mid ma ahayn iska timid mid markuu dadkii aan ogaaday in raalli ka yihiin aan qaatay weeye mid ma ahayn anigu aan dalbaday mid ka timid xukuumad ay ahayd xukuumadda ha ka timaado isla markaa haddana markii dadkii ogolaanshihii aan ka helay aan arrintii ay iswaafaqday taasaan ku qaatay dulmiga inuu sii socdo ma rabno cadaalad darna inay dhacdo ma rabno waxaan isku dayeynaa ani haddii noqoto madaxweynaha haddii noqoto ujeedadeedu waxa weeye qorshahayagii hore ee la dagaalanka sinaan la'aanta cadaalad la'aanta horumar la'aanta intaasoo dhan baan nagu jiraa ilaahay hana u garab galo inaan taas samaynaan rabnaa si aynu dadkeenna oo dhan uga baxaan dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad la'aanta haddii aan taa gaarno waxaan u malaynayaa waynu u baahan nahay weli inuu halka sii socdo uu noqdo mid kor jooga oo dhowraya in xukuumadda iyadoo wanaagsan qoradkeeda haddana inayna ka bixin xadkii oo inaan gudbin marka wax sii soconaya weeye dhibaatana hadda uma arko dulmidiid maanta fara badan oo ku jira dowladdana ma jiro aan ka ahayn anigii iyo madaxweynaha iyo haddaba badato matale laba qof oo kale weeyaan dulmadiinna ma ahayn afar qof saddex qof ma ahayn waa millions xukuumaddu way kala tashatay markay ku magacaabaysay maayad magaalada inta badan waxaa la yidhahda social media ayuu soo gala maayad magaalada anugu arrintaas aan arrintaasi runtii dib ugu noqon maayo waa sida u dhacday weeye waqtigan xaadirkaana anigii iyo madaxweyne iyo xukuumadda waan isku afgaranay inaan qaato laakiin sidii horey ku dhacday kolleyba sidai ahaydba mayan ahayn waa wixii soo dhacay waxaas wax soo dhacay weeye social mediagana runtii waan jeclahay oo waa halkii jideenu ku dagaalami jirnay isagu ahaa isagoo saas haddana waxaan ogsoonahay mararka qaarkii in uu runtii uu yahay munaasib uunan ahayn mararka qaarkii iska isticmaalka faraha badanna marka hadda calaa kulli xaal waan joogaa meeshii waan qabtay xukunkii ilaah mahadii dhammaan waxaan aada ugu faraxsanahay asxaabtaydii oo dhan reer dulmadiid oo dhan inay runtii taageero ii fidinayaan ilaahayna ha igu guuleeyo ujeeddaduna waa ujeeddaday rabeen unbaa ku socdaa wax dhaafsiisan intaas oonu joogaa meesha ma jiro muddada laga qabtay inaan ku dhammeeyey weeye haddii alla raalli ka ahaado waxay ku xidhantahay taas kolba guddida kolba iyagu siday ay u arkaan baan raalli u noqonayaa waxaa hadda deegaanka ka bilaabay qaabka saami qaybsiga xukuumaddan qaabkay wuxuu waday iyo saami qaybsiga suu kula mabaadi
والله إلا هذا كله سامي قيب سقوا شيء هذا قوي مركي أنو إيجي إنه سومالي يدقن كينا and محايا لي وحين الدم عيننا كو قيب سنة وحي قبيل قبيل مركي لو قيب سنة ينا عرن هنتي يرماها وعرن آدي آدين لوغا فير صدا كيبا لبهيلي كيبا سمدهيلي يعني وين نسوي دينا وي and مركا شيء يرماها وحان رجيني لكن كليبا سامي قيب سيجي إلا وقف سدوا عن شعله أو واحد شعله إنه عندنا كم مغنان المشي عد كلية إننا كم مغنان بل سهتنا وين أن أجنا وترد إنتلك بينو كذي كنا هذا إنه أجنا مثلا قلعة وزير ذاكلا ده أتانا نحن أجنا عن سمين عن قن عنا رير والبؤ دجن دجان كي كم سوقات مثال هذه شني أفرتن تدبي أفرتن رير هذه دجين تدبي أفرت وزير مين سمين نمر تاسكولت كذي سويدين وين يعني سامي قيب سيجي مركوا إن أينو أجنا وحياة بدر وإن أينو سمينا سيابة أونا رير كليات وأجا مغنان كرين ماشي قسم معها إنو رير والبو وزير هلا وحيلي كرا وزير كحيجن وحيلي كرا مذا حفيسات كلا أو هير هير يعني مال سرعة وإن إنه دت كي ما يلينا أو نكون ما يلينا ما يلكو هابون لكن هذانا إنه ما حكومة دا أو أنت كرة أو كابينت كا وين لقوا ذم مغضى ده وحين وصلنا الدول دمي سمرك ويا فرتني تدبق تدبق وزير ما قرنا يدي وحي قبنا يا المرك ده قالها أنت عليك تدبيو أفرتنا ما استدى أفرتن قف مشار لوسين يا آخر إجور لوسين أو باور لوسين أو واحد لاقا بن حقيقة ما نكرت أمرك وين نسوي دينه ويا نسامي قيب سوي الله هذا واحد هير كرا كل يبا معها بيرفكت أو بقول كي أو بقول ما ده كرا وا صح لكن واحد رتيني يا إن لوس الصعدة دنكي لوقا نعلها قفلبا الله حسن جدا هذا قبل كهيه انت بدلنا ضدك واحد قبل كسوة جدا فافن واحد لقوا قرية جربية إن هذا واحد جدا قبل فافن واحد لقوا مع عمار من غلا جدا هذا الصوم مو قطوع إن الحكومة ده النظام في دبي عرشة إن ماشي ولا صار دبي عرشة هذا نسيكلا ودقنا مرمك قار كوي في عن تهي أو واحد كوي في عن تهي مثلا كبر سوقات نن أها مير كها مقالو أما هو ماري ها مقالة ذاها أو هول في عنك قبتي مقالة ذا قارسي هرمر ونكسن وحي لو قلت لك لو دن السمي وحد اكرتا عنيقو آم ذحويني أما هو قدوميه قبلك إن قفكي كقادة ميشا عنيقو نقو قادين أنون هو أود شيغنين أن لكن نقو قادة أنو شيغيو كو أمان يشقدو قبتي magaaladan ka qabtay inuu bal magaalada kala tago oo ka qabta shaqadii mid la mid ah oo hirgasho taas markaa waa sax weeyaa macnahi meesha aan geeniyo qofkii joogay uma eriyo yani because of qabiil uma eriyo ee waxaan rabaa oo ninka wanaag uu sameeyo wanaag xaqa ka sameeyo isla meesha aan ka qaadayna qof fiican oo kale oo qofkii bedeli kara waa inaan keenaa taas waa sax weeye laakiin dib u urashadii jirtay xaraam baa hayd markaan kulay wax weeye ma ay ahayn mid loogu talagalay qofka la keenaya inuu wax qabanayo ee waxa qofka la keenaya inuu barakiciyo qofkii meesha joogay dadkii meesha joogay oo talagalkaas u ahaa dakhliga soo galiya meesha loo dhiibayo inuu dhamaan gacanta ku dhigo oo dib ugu cishakii soo magacaabay iyo intii heladii ahayd marka taasi waa xaraam waxaanu jecelnahay dal gob deegaanka oo dhan in laga tirtiro dhamaan gadaal dib loo cisho gobol walbana inuu doorto dadka u qalma positionkooda ama xafiisooda ama shaqooyinkooda haddii noqoto magaalooyin degmooyinka iyo gobolka inay rag iyo dumar wax u qalmeen saxa ee meesha degan inay u doortaan haddii u baahdaan macaawino haddii u baahdaan dad aqoon leh haddii u baahdaan dad xirfad leh dad expert here we will discuss karaan
maamulka way diisan karaan in loo soo diro laakiin waa in loo daayo deegaan walba marka hore inuu dadkiisa doorto u meesha geysto hadda hay'adaha cadaaladdu waxay inta badan dadkan taraasadeeyo ama dadkan hay'aday in dadka qof haddii qorshada uu dhaamo qofka meesha u dhashay hay'adaha cadaaladda wax laga yaabaa biyo kale ayaa meesha ka dhacay haddii uu isku qabsan karaa wax marka hay'adaha cadaaladdu kale inuu dib u cusho lagu sameeyo mise ka muuqda wallaahi waa taan kuu sheegay wey hay'adaha cadaaladda qudhadkeeda dee waxay ku xiran tahay kolba siduu nidaamku ahaa hadda iminka nidaamkii soo dhaafay dee deegaanka cadaaladba kama jiro waxaa ku tusaysa hadday cadaalad jirto dee wixii dhacayay ma dhaceen yacni qof aan waxba galabsanin oon dembi gelin oo laleeyahay ehelkaaga jooga dibadda ayaa idhaleeceeyey amaaba social mediaga ka hadlay oo wax iga sheegay aniga yacni in dad loo xidho masaakiina oon waxba galabsan yar iyo weyn cadaaladda marka meesha joogtay hadday ahayd cadaaladdhaba soo may dhahdeen waxaan waa qaladaad samaynaysaan maamulo dowladay marka cadaalad ma jira marka taas yacni dibucurashadeedii iyo kala wareejinteedu dee waxaan ka sheegi karaaba ma jiraba cadaaladdhaba laakiin markay timaado u sinaansho laha oo yacni dadkii ay ka wada muuqdaan yacni cadaalad waa shayga keliyaatee muraajaca ee dadka u noqonayaan hadda waxaa noqotay maayadka magaalada sijir caasimada deegaanka maxaa ku qorshaysan qorshahaada dubada labaad maxaa inaad qabato waxyaabaha horta u baahan tahay deegaankan ama magaaladan magaalo madaxdan oo runtii aada u fiday una ballaadhatay dad badanna ku nool yihiin ma laha wixii dadku uu baahnaa noloshu ay u baahnayd ee hore ma laha kaba soo qaad biyahoo kale magaaladu waa biyo la-aan wey magaalada intaa leeg oo maanta intaad guri gasha aan biyo soconin waa nasiib darro jidadka magaaladan waad aragteen jidad ma aha yacni tuulooyinkaa dhaama intaana waxaan maqlaynay 10 sano lasoo dhaafay horumarku wuxuu marayaa 90 korna wuu socdaa waan garan lahay 90 maraya korna wuu socdaa adi maxay ka dhignayd yacni ma baab ah 90 marayay korna wuu sii socdaa baan u bedeli karaa marka waxyaa ma soo koobi karo marka eega marka waxqabadka koowaad aan isleeyahay hadda waa inaan runtii ka hortagaan si fiican ugu dadaalaa waa biyaha waa jidadka waa switch systemka amaaba qashinka oo kale magaaladii waad u jeedaan mar alla markuu roobdo qashinkii oo dhan baa jidadkii oo dhan magaalada meel kasta yaalla maxaa keenay ma laha dhoobihii loogu talagalay qashinkan inay qaadaan oo dhan baa been ahaa dhul baa la qodo waxaa la sameynayaa switch system mana laha yacni aawey halkan nadaafaddii baa ka dhimanaysa yacni iskuulladii 4 iskuulaan kaga tegay magaalada markaan deganaa baa weli dhisan berigii dagaalkii 77-kii markaanu ka qaxnay een baxnay 4 iskuulee ka dhisnaa 4 baa weli ku yaal marka eeg iyo dakhliga ku baxay markaad eegtid ee la geliyay meeshan dee caqligaaga ma geli karto iyo wax laga qabtayna ma jiro guryo haa guryo waa la dhisay bahjadka ay leedahay maamulka ma yahay mid bajetka ay leedahay magaaladani runtii kuma filaa laakiin yacni marka dhabtaa la eega wey kuma filaa waxaanu samayn doonaa dakhliga waxaa jira soo gala magaaladan oo aada u fara badan kadibna kililka loo wareejiyo kililka kaas ma dhacayo saamiga ay ku leedahay magaaladan waa inay hesho wey awal hore laakiin lama sii jirin waxyaabaha keenaya dhibaatooyin keena kaasoo ahaa dakhliga ka soo baxaya magaaladan cashuuraha la qaadayo ciddaasay ka badan tahay in la yidhahdo kililkaa la wareegayna waxay ahayd waa completely xaaraan bay ahayd
because meeshan ka soo baxay kale kama soo baxo marka dakhliga la siiyo ama budgetka loo qoondeeyayna waa yar yahay waxaan codsan doonaa in la kordhiyo boqolkiiba boqol budgetka magaaladan iyo dakhliga ka soo baxaya waayo waxyaabaha u baahantahay laga qabtay ma sahlana haddii aan la raalli ka noqdo saan isleeyahay sanadkan ugu horeeya soo socda ee hadda budgetka weli ma furmin hadduu furmi doonaa uu bilaabmo waxa weeye saddexda arrimoodan ka dhawaajiyey saddexduba waa inay dhammaystir ku dhow yihiin waa in jidad badan ay meeshan ay furan yihiin yacni intooda badan waa in la dhisaa biyahan waa inaan hirgelinaa dhammaan inta karaanka ee waa inaan sanad gudihiisa aan dhammaystirnaa waxbarashada totaali waa inay si fiican ay isu bedeshaa afar iskuul ma anfacda magaaladan waa in la kordhiyaa iskuullada waa in iskuullo fara badan la dhiso taasna waa ku darsanaya qorshaha caafimaadkii baa jira horumarkii kale yaa jira oo magaalada ganacsigii waa eber weeye qandaraasley baa buuxday magaalada oon dan ka lahayn lacagtan baa la qaadan jiray uun afar gurina waa la dhisanayey lacagtana dibadda la dhiganaya baangiyada halkan baa lasoo taagnaan jiray boqolkiiba sagaashan ummadduna waxay u jif beerka ku jiiftay gamba ma haynin taasna ma jiri doonto sheekadaas way dhammaatay sidaan ugu talagalnay waa inuu u fuliyaa waysan ahayn gambo uu helayaa ma jiro isagiina wuxuu u dhowaanayaa inuu xabsi galo baaqan xukuumadda u diraya waxa weeyaan waa inuu isbedelaa nidaamkii hore oo dhan waa inaan ka takhallusno waa in nidaam cusub oo dardar leh anigii madaxweynuhuba saan ku wada hadalnay waa inaanu keennaa oon dalkan ku horumarinayno maaha jigjigoo keliyaata tuulooyinka yaryar waa inaan ka dhisnaa dadka ku nool meel ay ku noolaan karaan oo ay ku farxi karaan kuwa beeralaydii meel ay degi karaan oo beerahoodii la daryeelayo oo iyagii la daryeelayo geel xoolo dhaqatada geellaydoo kale in ay helaan meel xoolahoodii biyo ka cabbi karo inay helaan meel daaq leh in iyagii la daryeelo in la daba socdo in la fiirso in la ogaado intaasoo dhan baynu isku dayeynaa magaalooyinka sidoo kale waa inaanu horumarinaa magaalooyinkeenna waa inaynu horumarinaa xirfadlayaasheenna waa inaynu keennaa casrigan adduunka ka socdoo kale ee meelahan technical iskuulladoo kale waa inaan keenno ilmahii iskuulaan tegin ee ka saaqiday oo dhan inay galaan oo ay bartaan xirfada ay ku shaqaysan karaan waa inaan shaqo abuurno ummaddii waa in shaqooyin loo abuuraa ma aha in la bixiyo un qandaraas oo afar nin sideed nin ay ku taajiraan no waa in xirfad la abuura weeye lacagtan lagu bixinaya qandaraas waa in lagu keeno kambaniya la keeno weye dalka waa in warshada la keeno weye dalka ummaddii ay ka shaqeeyaan lama baahna in saa un loo soo taagnaado oo la sugo un nin dowlad ka shaqeeyo oo shaxaad loo raadsado no waa inuu qofkan bini'aadanka aad u hurtid fursaduu ku shaqaysan karo uu isagu wax kula soo bixi karo waa inaad barti isagu inuu ismaamulo adeegto shaqaysto insha allah taasaan rajaynaynaa waxay intaa dhaafsan ee ka dambeeyana waan arki doonaa wixiiaan samayn karnaba waan cusubnahay waa runtaa haddana beridan beriyaba waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka baa ku shiraya magaaladan durba hadda hawsheedii baan galnay meelihii lagu qaban lahaa hoolashii oo dhan baan diyaarinaynaa intaasoo 2000 oo qof oo isu imanaya ay meeshay ku shaaheyn lahaayeen meeshay wax ka cabi lahaayeen meeshay wax ka cun lahaayeen intii oo dhan baan ku hawlanahay bil kadib haddii aan la yidhaahdo waxaan umalaynaya marka diyaar baan u ahaanaynaa in magaalooyinkaad sheegaysaa inay gobollada itoobiya dhan isugu yimaadaan haddii aan la yidhaahdo gudahintaasa kusoo gabagabanayaa barnaamijka gaarka oo martida noogu ahaa garaa dool oo ah maayarka maamulka magaalada jijiga intaynu barnaamijka maraasina kuna doonno waxaan idinkaga tegayaa waa anigu cabdiraxmaan buuxa iyo bahda star tv jijiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu